محمود علي سليبان حقيها أرمها جودها يحس بقى عدالة يدري الكوعد ودوان لغا سودا يا حبسiga magaalada Hargeysa isagoo muddo 20 maalmood oo ku xidhnaa ayaa maanta markii ugu horeysay magaalada Berbera wareysi ku siiyay telefishanka Star isagoona ka warbixiyay xarigiisaasi iyo sida uu dhacay waxaan ugu horeyn xogay Ramax Cali haystay oo hambalyo iyo mahad celin u diray cid kasta oo xarigiisa ka hadashay gees ilaa gees gobolada iyo degmooyinka dalka iyo walba qurba joogta Soomaaliland iyo asxaabta qaranka waxaan halkan runtii uga mahadnaqayaa iyadoo aan ku talagelin inaan barwaarbaahinta ka hadlo oo aan kulli dub u dhigan doono hadalladaydi hase yeeshee haddana codsi badan oo layga soo codsaday waxaan runtii aad u hambalyeynayaa dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliland goboladeeda kala duwan Waasacanood, Eergabo, Burco, Saahil, Hargeysa iyo Boorababa koone ilaa koone waxaan runtii hambalyeynayaa dadweynihii iyo xisbiyadii mucaaradka ahaa ee ka gilgishay xabsigii xaqdarrada ahaa kana dhiibtay fikradahoodii iyo inta Soomaaliland danaysa ee qurbaha joogta oo runtii si mug iyo miisaan leh uga hadlay sheegayna inay waxaasi xaqdarro yihiin sababtoo ah waa ogeydeenoo halkan maalintii hore aan idin ku dhaafayay ayaa la diri waaran baa la soo jaray mar hadday maxkamadii waaran soo jartana waa in la tagtaa maan jeclayn inkastoo aan rag kula kula kulmay ilaadeen waa digiin la soo xidhxidhi jiray oo wariyeyaal ka mid ahaayeen waxa weyaan dee runtii xadhigu sifayaal badan buu leeyahay waanu kala duwan yahay qofku isagoo fal kula jira gacanta in la qabto iyo in ciidan loo diraba waa waajib laakiin qof mas-uula on meelna u socon oo baxsanaynin in burco ciidan laga diyaariyey in berbera laga diyaariyey in Hargeysa laga diyaariyey xaaraan bay ahayd runtii taygu kalifteyna taasay ahayd oo aad moodaysay kiis aad iyo aad loo xaalad abuurayo ayuu runtii ahaa qof uu iga sheegan karaa inaan gaf ka galay laakiin markana loo garqaado ee layga garhelo ayaan dee dambiilo noqon lahaa anigaan dambiilo ahayn ayaa runtii waarankaasi wuxuu ahaa waaran xaq darra waxaana leeyahay runtii anoo aad iyo aad u ixtiraamaya maxkamadda oo tamarka dambaba u aragtay inay arintani tahay mid aanay igu sii hayn karaynin oo ay sii daayeen sidoo kale waxa uu Ramax Cali haysta ugu baaqay hay'adaha si ay dhiidii xeer ilaalinta Soomaaliland inay sharciga dadka ku dhaqaan isla markaana ay ka daayaan hadidaada iyo waliba qodobada aan qaban ee ay u adeegsanayaan maxaabiista sifaha kala duwan loo xidho waxaan runtii aad iyo aad u cambaareynaya xarigyada noocaas ah aan leeyahay mas-uuliyiinta isku dayda ee isku hawsha oo ay ugu horeyso xeer ilaalintu ugu horeyso inay ka waantoobaan iyo booliisku inay ka waantoobaan waxa weeyaan 2 milyan hanti ka badan baan Hargeysa ku leeyahay 5 milyan hanti ka badan baan Berbera ku leeyahay damaanad lacageed baa la iga dhigi karaayay laakiin waxaan dadka tusayay inay xaq darro tahay inay xaq darro tahay oo hebel baa la doonaya guriga loogu daadanaya sumcad ahaan dowlad ahaan inaguma wanaagsana anuu xisbi mucaarida baan ahay xilligeedan runtii ka hadli doonaa iyo qodobada xaaraanta ah ee aan ahayn uu ka dambeeyey distoorka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee loo cuskanayo muwaadiniinta dadka waxa leeyahay xukuumadda maaha inay xeer ilaalintu hor cararto oo ay been abuur u samayso waxa runtii aan aad u xusayaa oonan marnaba qalbigayga ilaawaynin eedaydii markuu akhriyey ninka yaree daahir la yiraahdaa wuxuu yidhi wuxuu ku sheegay dowladdii inay ilay isla 10 minit ka horna labada katiinadood ee cagaha iyo gacmaha waxay iga gooyeen ninka la yiraahdo ilaahay raalli ha ka noqdeen nin sarkaala oo ciidanka booliska ka mid ah ayaa yidhi wariyahaydii yidhi sidan soo sameeyey marka sidaa loola dhaqmayo dadka maaha wax la runtii la qarsan karo waxyaabo badan oo ku soo arkay jeelka anuu iminka waxaan oranayaa maanta waxaan ahay maxbuuskii labada sannadood 2019 iyo 2020 na wuu igu bilaabmay alxamdulilaahi rabbil caalamiin wax badan ayaa iga kordhay ama aan ka soo fahmay
وحيابها رنتي ضد إسكندية يا إن الدولة دا عدو يهين لكن قد كسير ذي يا أيا فر بدل أي قدومي حبي هاي مثل الشيء يا إن دمانة لقصي ذي حرقاقي سير كذا صباح أدر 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 أنا وحاء أتكور ربيسو ورقدي مالي تورنا حتى ما نخرين هل كاسيك تسير لكن وارن كتيرته وين قصة وعيدا كي سوق الله باب اللي تياري إلا نسكولا عنا دي دو وانتي مركز دمنا دي واحا كي صوب حيون قرار أي محكمة دسارة سوق ارتي كي بان كي صوب حي لكن مروا البها دنو حيس كترة تضحى على دبور رسل سواشة تدري ويديني سانا رخبيني مكينا كتشوا وابان دبور دي كان دونو سي كتشوا وابي دونو رنتي ugu dambeyntii ramax xali haysta waxa uu ka hadlay waxyaabihii la yaab kala ahaa ee uu ku soo arkay xabsiga magaalada Hargeysa muddadii uu ku xidhnaa isagoona sheegay inuu ku soo arkay muwaadin Soomaaliland oo muddo 24 sanadood lagu xukumay Facebook barta Facebook ayaa wax ku qortay waay waxyaabo badan oo aan la qarsan karin umada in loo qariyana aanay ahayn ayaa maalin walba ka dhacaya oo waligeed hor u dhayn may dhicin جمهورية Soomaaliland ولي إن لا يلاهدو أفر إيا لباتن سنضوط بان نين فيسبوك كهالله لغو حكومي سمان توي لحظي ما قابو وحنان فنتي تادرين سيني يا مدحوينة جمهورية Soomaaliland قد دا حقوق الإنسان كه محكمة دا عما مد ملتري هلو أديك سيدو عما مد عادي هلو أديك سيدي إن لا يلاهدو أفر إلا باتنسا على أفر إلا تنسا ندود بو كو حكومي هاي موادن غير Soomaali لاني أو هذا العاية هاي أو دستير كينو بني إن قو حرية القول ويهي حقو يهي خنتي مو هاين حسبيهن دا إدنا وما هاد لايسو إنا نوانا ووحد اللور لباتة دا تيرتا الشاقنو وهدان حكومة دو كور هايننا أنو درين سينو waa waajib bay noqon tahay kuwa iyo qaar badan oo kale dubaan ugu dhigan doona xarigaagi in goobadii goobad aad ku xidhnayd CID da iyo in jailki maxaa sidee lagu la dhaqmayaga wallahi taas waa waxyaabahan runtii dub u dhiganaayo nimanka ay jeesha waxaanu suustay biriciga lu duceynayay oo uu lahaa waa ognahay inay da waxba qaadeen dadkan uu idin ku darnay uu lahaa dadka loogu daray nimankaas asluubta la yiraahdo waa dad waa saraakiishooda iyo askartooda iyo eriyada ay joogaan ay dadka ku hayaan iyagu waa bakhaar oo kale dadka loo keeno kumana eedayn karaan waxna kuma saari karaan waxna kama dhibi karaan laakiin waa dad daqan wanaagsan runtii kuwaasi aad iyo aad baan runtii u ammaanayaa hase yeeshee dhibta dalku halkay ka jirtaa nin waliba wuu dareemayaa waa xeer ilaalinta iyo CID-da labaduba wax aan ummad lagula dhaqmin kitaabkii qur-aanka baa layga tuuray haddaa aniga way iswada katiinaday kugu xidhayaan yaa maxaad sameeyey maxaan sameeyey haddana wuxuu igu soo eeday xukuumaddii inay ilay ayuu ku sheegay dawladdu igu soo eeday waa CID-da tay igu soo eedaysay runtii wax la qarsan karana ma aha horena waan ka sheegi doonaa weliba waxyaabo badan oo kale aan sheegi doonaa oo runtii aan ahayn in dadka lagu laran kuwa nooca u dhaqmayana waxaan leeyahay ka waantooba ugu dambeyntii waxa uu sheegay ramax cali haystay inuu warbaahinta u soo bandhigi doono waxyaabo badan oo aanu maanta ka hadal uu ku soo arkay xabsiga magaalada Hargeysa iyo waliba waxyaabo kale oo ku saabsan xadhigiisii iyo halka uu salka ku hayay maxamed cabdilaahi soo fariistay star tv magaalada berbera